Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Caawa iyo Somsaad. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana Caawa, waxaanu ku soo qaadan doonaa amniga guud ahaan Soomaaliya. Iyadoo Soomaaliya ay xornimadeedii qaadatay 60-kii, xilligaas oo ahaa xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka iyo booliska, waxayna ahaayeen ciidamadaas kuwa mar walba uu u taliyo madaxweynaha xilligaas xukunka haya, isagoo mar walbana la tashanaya taliyaha ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha mas-uuliyadda saaran ayaa waxay ahayd in uu ilaaliyo dalka iyo xuduudihiisa. Ciidanka ayaa wuxuu noqday Soomaaliya mar ciidanka ugu ballaaran ee qaaradda Afrika, kaasoo ka koobnaa markii laga reebo booliiska, ciidanka dhulka, badda, cirka, ciidamadaasoo ahaa ciidamo awooddoodu ay muuqdaan. Ciidamada Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwa aan ka dambeyn burburkii dalka markii uu ka dhacay 1990-kii, xilligaasoo dowladdii dhexe ee dalka ka jirtay ee halkaas ka baxday. Wixii xilligaas ka dambeeyey ayaa waxaa abuurmay in deegaan walba isagu uu isku tashado oo ciidan u gooniya uu samaysto. Balse hadda waxaa jira ciidamo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadaasoo askunkoodii ama aasaaskoodii mar labaad u soo laabtay 2004-tii, laisku dayay in dib loo soo amaamudo. Ciidamadaas ayaa ilaa iyo hadda waxa ay yihiin ciidamada jira dal ahaan, kuwaasoo inta badan lagu soo tababaro dalalka dibadda ah, halkii horey saraakiisha moogaya askarta lagu tababari jiray dalka gudihiisa. Iyadoo ciidamada inta badan loogu talagalay markii laga reebo sida dabridka iyo jirdhiska, in maskaxiyan loo dhiso lana jecleysiiyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Balse haatan waxaa jirta in ciidamada Soomaaliya lagu soo tababaro dalal kala duwan sida dalka Uganda, dalka Jabuuti, Itoobiya, Kenya, iyo haatan oo la filayo in dalal kale ay ku soo biiraan sida Masar iyo Turkiga oo kale. Ciidamada kale ayaa jira oo iyaguna goonidooda u taagan oo ka jira sida dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, ciidamadaasoo ah ciidamo labadaas deegaan gaar u ah oo iyagu ay samaysteen iskuna ilaaliyaan. Waxaa kaloo jira iyagana maamulo kale oo haatan bilaabay laftirkoodu inay ciidama samaystaan sida Galmudug, Xubin iyo Xeeb, iyo kuwa kale ee mustaqbalka imaan doona. Balse arrintu waxay tahay Soomaaliya haatan halka ay marayso iyo ammaankeeda, iyadoo maalintii maanta ahayd uu shir ka dhacay magaalada Muqdisho, shirkaas oo lagu qabtay gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee loo yaqaan Aadan Cabdulla Cismaan, taasoo ay ka soo qayb galeen waddamo ka badan 10 dowladood oo ka kala socday IGAD, Yurub iyo Carabba, taasoo looga hadlayey sida ammaanka Soomaaliya loo hagaajin lahaa loona diyaarinayay shirka ka dhici doona bisha 5-aad ee sanadkan 2013 magaaladan London. Ugu horreyn, barnaamijkan yaa waxaan ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed iyo inta kale ee afka Soomaaliga ku hadasha ee Caawa nasiibka u yeelatay inay daawato barnaamijkan, bal inay wax ku ogaato sida uu yahay ammaanka dalka Soomaaliya haatan iyo halka uu marayo. Waxaase barnaamijka igala qayb qaadan doona wariyahayaga inta badan wararka nooga soo dira magaalada Muqdisho, Awees Maxamuud Jilicow iyo Professor Carraale. Balse marka hore aan idiin soo gudbino warbixin yar uu wariyaha noo soo diyaariyey maanta oo ku saabsan shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, si aanu sawir uga qaadanno. Bal wax yar waxaad nala daawataan warbixintaas iyada ah. Kulankan looga hadlayo amniga ee maanta lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay waddamo badan oo ay ka mid ahaayeen Kenya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Ethiopia, Mareykanka, Turkiga iyo Ingiriiska. Dhinaca dalka Soomaaliya waxaa shirkan u matalayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, abaandulaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliiska, ilaa taliyaha dhinaca amniga qaranka.
intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha dhanka ammaanka qaranka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, waxaana uu warbaahinta u sheegay in dhammaanba mas-uuliyiintii kulankaasi ka soo qayb gashay ee u sharceen xaaladda ammaan ee waqtigan uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Sheekhu maanta wuxuu ku saabsanaa in warbixinaan ka siino qorsheheenna difaaca ee qaranka Soomaaliyeed si taasi markaan u gudbinayno shirweynaha London aan taageero buuxa uga hello dowladaha saaxiibka ah iyo dowladaha maanta nala jooga halkan ee ciidamadooda ka howlgalaya Soomaaliya gudaheeda. Wuxuu ku tixan yahay shirweynaha London go'aankiisa kama dambaysta ahna wuxuu ka soo bixi doonaa London, laakiin maanta wuxuu ku saabsanaa qorsheheena annagaska Soomaali ahaan inaan u gudbino dowladaha saaxiibkana la ah oo taageerada ka sugayno in shirka London nagu taageeraan. Waxay ahaayeen dowladaha AMISOM ka kooban. AMISOM waa la yaqaan, waa shan dowladood, waa Uganda, waa Kenya, waa Sierra Leone, waa Burundi, waa Djibouti, waa shan dowladood iyo Ethiopia iyadana ciidamadooda dhulka jooga. Intaa waxaa weelisa dowladaha Turkiga oo nala joogeen, waa dowladaha Ingiriiska, ururka AU loogu yaqaano African Union ama Midowga Africa, iyo ururka kale isagana goboleedka ah loo yaqaan European Union ama Midowga Europe. Waxaa kaloo nala joogay Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa nala joogay, inkastoo Ingiriiska laftigiisii dowlad ahaanna u joogay ururka Midowga Europe-na uu ka mid yahay. Oliver Ribbons oo ah ku-xigeenka dhinaca amniga ee boqortooyada dalka Ingiriiska oo Rinne Ciise hadal uu warbaahinta siiyey waxa uu ku sheegay in shirka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ahmiyaddiisu ay tahay mid gogol xaar u ah shirka loo lagu qaban doono magaalada London ee cariga dalka Britain, isagoo dhinaca kale sheegay in mas-uuliyiintii ka tirsaneed dowladda ay maanta ka dhageysteen warbixinno ku aadan xaaladda ammaan ee Soomaaliya. It's been my great pleasure to be here this afternoon with colleagues from the federal government of Somalia and Somalia's closest security partners from the region and from the world to listen to the National Security Advisor and the commander of the Somali Army telling us about their plans for the development of the Somali security sector, and to learn from others in the region and some of the multinational, multilateral partners to Somalia about some of the issues that we're going to have to work together on over the months and years ahead. So our role here is to provide a platform in London on the 7th of May to listen to the Somali plans and to try to agree how the international community will support those plans and encourage Somalia in the next stage of its development. We've had fascinating presentations, they've been very well received, and we look forward to taking them to London and getting the support that Somalia deserves for the next phase. The road will be very challenging, and after London it will continue, and the UK will stand with Somalia on that journey, as the Foreign Secretary opened our embassy here in Mogadishu yesterday to symbolise that we're here for the long haul. Kulankan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee looga hadlayay amniga dalka Soomaaliya ayaa waxa hor u dhac u yahay shir kale oo lagu waday inuu ka dhaco magaalada London ee cariga dalka Britain, kaasi oo looga hadli doono arrimo badan oo quseeya dalka Soomaaliya ee sidii loo wada hadashin lahaa Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awis Maxamuud Juli, Cosamsa TV, Muqdisho. Daba haddii aanu dhageysanay warbixintii uu noo soo diray wariyahayaga Awes Maxamuud Jilicow, haatanna isaga ayaa khadka taleefanka ku jira isaga oo jooga magaalada Muqdisho. Marka hore aanu ku hormarayno Awes, marka hore waxaan rabay bal sawir guud waxaad iga siisaa sida uu yahay ammaanka magaalada Muqdisho. Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Shiino. Ammaanka magaalada Muqdisho waqtigan marka laga hadlayo runtii hadda aad ayuu wanaagsan yahay marka laga hadlayo xaaladda ammaan. Sida aad la socotay, waxaa jira dad badan oo dalka dibaddiisa ka imaanaya oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ahmiyadda ugu weyn ee dalku imaanayaan in ay tahay waqtigan oo dalka laga sheegayo in ay ka dhalatay dowlad shaqeysa, isla markaani dadkaasina ahmiyad ahaan ay doonayaan in dalka ay maalgashi ku sameeyaan xarumo waxbarasho, kuwa caafimaad iyo hoteela ayaa dalka laga hirgeliyey.
inkastoo ay jiraan horumarka noocaas oo kale haddana mararka qaar cabdiraxmaan waxaa dhaco qaraxyo iyo falal kale oo ammaan daro inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Runtii waxaan inta badan badan oo runtii marka aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ku muuqanaya isbeddel ku aadan shan sano ka hor ama saddex sano ka hor sida magaalada ay ahayd waqtigan oo aad iyo aad ay kaga duwan tahay. Waxaa jira in gudaha magaalada Muqdisho ay ka soconayaan mashaariic kala duwan oo u badan dib u dhis wadalka ay ka fulinayso dowladda Turkiga. Intaas waxaa dheer shaqsiyaad iyagu goobo ganacsi hadday ahaa lahaayeen maqaayado waaweyn oo laga cunteeyo iyo hoteello oo lagu talagalay jiifka ka hirgelinayo magaalada Muqdisho iyadoo kuwaasi ay jiraan. Haddana waxaa jira falal kale oo dhanka amniga lidku ah oo mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan habeenkii xalay ayaa ugu dambeysay in lagu dilay xaafado ka mid ah Muqdisho mid ka mid ah qareenada ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intaasi waxaa dheer in xilliyada qaar la sheego amaba ay dhacdo in lagu dilo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo ku sugan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Marka si loo eego way jirtaa fal ammaan daro ka dhaca magaalada Muqdisho, laakiin ahmiyadda ugu weyn waxay tahay marka la xoraansado oo dad badan rajo wanaagsan ka qabaan in dalka dib ugu soo laabtaan amnigu wanaagsanaado. Inkastoo dad badan oo hadda aan xisaabi karina ay magaalada dib ugu soo laabanayaan, kuwaasoo ahmiyadooda ay tahay in dalka maalgashi ay ka sameeyaan xarumo waxbarasho, kuwa caafimaad iyo hoteelana laga hirgelinayo magaalada. Awes, haddii aan mid kale ku weydiiyo, baryahan dambaba waxaa jiray tababaro badan oo loo fidinayay ciidanka Soomaaliya, kuwaas oo dib ugu soo noqday, inkastoo aan maqlaynay inay jiraan ciidan gooni ah oo si gaara loo soo tababaray oo magaalada Muqdisho loogu talagalay. Haddii aad wax ka ogtahay ciidankaas isaga ah, waqtigee baad isleedahay, maadaama warbaahinta aad tihiin, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo inaad maqashaan, bal laakiin ciidankaas isaga ah ma la filayaa dhowaanahan inuu howlgalo? Waa mahadsan tahay cabdiraxmaan. Waxaa jiray sidaad la socotaan maalmo ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu booqday xerooyinka ugu weyn ee ku yaala Muqdisho ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ka dambeeyey oo maalin ka hor sidoo kale booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ahmiyaddana waxay tahay in ay indhindheeyaan ama ay u furgalaan qaar ka mid ah ciidanka dowladda oo waqtigan xerooyinkaasi ku xareysan. Waxaana ciidamada ugu badan ee xerooyinka hadda ku jira ay yihiin ciidamo tababar kusoo dhameystay waddamo ay ka mid yihiin Sierra Leone iyo Burundi, kuwaasoo ah ciidamo militari ah oo inkastoo haddeertaan aysan magaalada soo galin, laakiin ahmiyadda ugu weyn oo madaxda dowladda ay u booqanayso waxay tahay in ciidamadaasi la doonayo in laga dhigo ciidamo gaar ah oo magaalada loo sameynayo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sida magaalada Muqdisho ammaankeeda loo xaqiijiyay ama loo xaqiijinayo. Mana jira ilaa haddeertaan hadal rasmi ah oo la sheegayo in ciidamadaasi noqon doonaan kuwa gaar ah oo ammaanka magaalada ay sugi doona, laakiin waxaa xusid mudan madaxda dowladda marka ay ka qaybgalayaan munaasabadaha kala duwan ama marka ay booqanayaan xarumaha ciidamada ee ku yaala Muqdisho iyo dowladkeeda, waxay sheegaan in ciidamo gaar ah oo tababar ugu soo dhammaaday waddamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan inay jiraan ciidamo badan oo xaqiijin doona ammaanka magaalada Muqdisho, qaarkoodna haddeertaan oo saraakiil u badan tababara ay ku maqan yihiin oo waddamo badan ay ka mid yihiin Burundi, Uganda, Kenya, Ethiopia oo dhammaantoodba ka mid ah waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Awes, haddaan usoo noqono shirkii ka dhacay maanta garoonka ama gegida dayuuradaha Aadan Cabdulla Cismaan ee magaalada Muqdisho, shirkaas isaga ah sida hadda dadkii hadlayay madaxdii ay sheegeen in loo diyaarinayo wixii ka soo baxo in halkaa la geeyo, dareenka iyo sida ay u arkaan dadka reer Muqdisho waa sidee? Waa mahadsan tahay cabdiraxmaan. Sida daqiiqado ka hor daawadayaasha shaashada TV-ga Somsad ay daawanayeen waxaa muuqatay hadalo ay jeedinayeen Oliver Robbins oo ah
ku-xigeenka dhinaca amniga ee boqortooyada dalka ee ingiriiska iyo cabdiraxmaan sheekh ciise oo isagana ahaa ku-xigeenka ama taliyaha dhinaca amniga ee qaranka. Labaduba waxay ka hadlayeen natiijadii kasoo baxday shirka looga hadlayay arrimaha amniga soomaaliya. Haddii aan shirkaasi mar kale daawadayaasha hadda barnaamijkan fiirsanaya haddaan u sharaxo, shirkan waxa uu furmay 11-kii barqanimo ee maanta. Waxa uu socday in ka badan 4 saacadood. Ahmiyadiisu waxay ahayd 2 qodob oo looga hadlayay. Mid wuxuu ahaa ammaanka guud ee Soomaaliya, kan kalena waxa uu ahaa ugugalxaaridda shir ka dhici doona magaalada London ee dalka Ingiriiska, kaasi oo loo qaban doono Somaliland iyo Soomaaliya, oo la sheegayo runtii hadalhaynta ugu badan Soomaaliya ama Muqdisho waqtigeena noqotay xilliga shirkaasi uu dhacayo. Haddaan usoo laabto shirkii maanta, waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay in ka badan 10 dowladood. Haddaan isku day qaar ka mid ah waxyaabaha inta aan shirka ku sugnayn mas-uuliyiintii ama dowladihii kasoo qayb galay, waxaa ka mid ahaa dowladda Britain mas-uul ka socday, mas-uul ka socday dowladda Maraykanka, iyo dowlado kale ay ka mid yihiin Burundi, Uganda, Ethiopia, Kenya, Sierra Leone, dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa xusid mudnayd goobta shirka uu ka dhacay in ammaankeeda aada loo xaqiijiyey inta shirka uu socdayna ay saxaafadda dibadjoogka ahayd. Shirkan waxaa la sheegay in shir lamid ah uu ka dhici doono dalka Ethiopia, waddamo kalena lagu qaban doono, loogana hadli doono ammaanka dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha kale ee khuseeya sidii Soomaaliya ay u hole lahayd dowlad shaqeysa. Shirkan marka intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay mudane cabdiraxmaan sheekh ciise oo sidii aad daawanayseen ba haddeertan daqiiqado ka hor sheegay in shirkan 2 qeyb looga hadlay. Mid uu ahaa ammaanka dalka, midna uu ahaa ugugalxaaridda shir ka dhici doona London. Mr. cabdiraxmaan, su-aalo la weydiiyey dawadeed waxa uu kaga jawaabay intooda badan in ahmiyadda shirkan ay tahay mid looga hadlayo ammaanka dalka Soomaaliya, iyadoo weli dad badan ay xasuustaan falal ammaan daro oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiinka tirsan dowladda oo dhinaca garsoorka ahaa iyo dad badan oo shacab ah. Ayaa mar la weydiiyey waxa keenay in shirkan maanta la qabto, wuxuu ku jawaabay in waddamada dunida ay si weyn ula yaaban yihiin falalka ammaan daro muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Shiino, waxaa xusid mudneed in shirkan maanta la doonayay inuu kasoo qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ay ka baajisay. waxaana xusid mudan in warbaahinta subaxii hore lagu wargeliyey in shirkan madaxweynaha uu kasoo qayb gali doono, laakiin uu baaqday. Waxaana goobjoog ka ahaa shirka maanta saraakiil ka socotay dowlado badan oo maanta shirkaasi goobjoog ka ahaa. Ahmiyadiisuna waxay ahayd mid ammaanka looga hadlayay. Haddaan usoo laabto mas-uulka ka socday dowladda Britain oo shirkaasi ka hadlay, sida dad daawanayseenba, wuxuu sheegay in dowladda Ingiriiska ay mar kale ku celinayso in wadahadal ay u furi doonto Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay maalin ka hor in dalka uu yimid xogeeya arrimaha dibadda ee dalka Britain, isaga oo sheegay in ka go-an tahay sidii loo mideyn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Awes, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, iyadoo meelo badan oo dalka Soomaaliya ay roobab ka da-een, ka waran ayada magaalada Muqdisho sidii ay tahay hadda? Aan si toos ah kula hadlayo Shiine, magaalada Muqdisho waxaa ka da-aya roobab, iyadoo roobabkaasina ay bilaabeen maqribnimadii maanta ama maqribnimadii caawa. Dabcan roobabkan sidaas uma sii weyna, laakiin dadku waxay dareemayaan in roob uu socdo, lagana yaabo inay sii xoogeystaan roobabkan. Waxaa xusid mudan gobolka Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe ee deegaano badan oo ka mid ah in roobab ay ka da-een dadweyne oo gobolka Hiiraan, iyana roobab ayaa ka da-ay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Aad iyo aad, Awes. Haddaan usoo laabto, waxaa jira gobolka Shabeelaha Dhexe
wabiga shabeelle fatahaadi uu sameeyay wabiga fatahaadi uu ku sameeyay gobolka shabeellada dhexe iyo khasaarihii uu geystay intaba horaan u sheegnay waana la socnaa aws aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyadoo ayna sugayaan xildhibaan maxamed warsame iyo brofesor caraale oo aan rabno xilligana aada moodo hadda magaalada muqdisho inay tahay xilli dambe aad iyo aad baad aws u mahadsan tahay xilligan aad soo jeedid ood rabtid inaad dadkaaga wixii akhbaara ama warbaahinta xaggeeda aad la qaybsatid sidaa aad warbixintii hore ku arkayseen iyo sida wariyaha iyagaba uu sheegayay shirkii maanta waxa uu ku saabsanaa sidii loo sugi lahaa ama wax looga bedeli lahaa xaaladda haatan uu ku sugan yahay ammaanka soomaaliya kaasoo u sheegay wariyaha iyagu shirkaasu inuu socday muddo 4 saacadood ah kaasoo mar walba ahaa mid wadahadalladu iyo ujeedadu ahayd sidii loo hagaajin lahaa ammaanka dalka soomaaliya si kastaba arrintu ahaatee dhowaan waxaa ka dhici doona magaalada london shirkaas oo dhici doona haddii rabbiga awood badani noo ogolaado bishan shanaad horaanteeda kaas oo noqon doono mid looga wada hadlo arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya dad badan shirkaas iyo soo gelitaanka hadda ay soo galeen dalalka reer galbeedka soomaaliya ayaa wejiyo badan loo yeelayaa ha noqdo mid dhaqaale ha noqdo mid siyaasadeed ha noqdo ama mid ammaan ha noqdo oo inta badan asalaamu calaykum brofesor caraale waa imaqashaa baan filaya brofesor caraale waxaan rajaynayaa marka hore siyaasadda iyo ammaanka iyo dhaqaalaha ma wax isku xiran baa mase waa wax midba goonideeda u taagan cabdiraxmaan aad baad u salaaman tahay marka ugu horeysa kaa qaaday dhammaan dadka soomaaliyeed shaashada somali saat inaga dheehanayana dhammaantood waxaan u gudbinayaa salaan ta kalena ilaahiga weyne waaxidkana ummadda soomaaliyeed waxaan uga baryaa inuu dalkeena nabadgeli kusoo badabaalo amiin haddaan intaa ku ekaado su-aashada ammaanka siyaasadda iyo dhaqaalaha dhammaantood waa wax isku xidhan sababta waxa weeye hadduuna amni jirin dowlad ma jiri karto waa dowladdu aasaaska ah hadduuna amni jirinna dhaqaaluhu ma kobci karo horumar dalma samayn karo marka amniga dhammaantood waxa weeye way isku xidhan yihiin oo waxa la aabka qaraad waxa lagu dhahdaa ama international relationk waxa lagu dhahdaa interdependent waa waxaan kala maarmin sinaba marka misalan haddaad soo qaadato tusaale yar haddaan ku siino inaga dalkeen oo kale wuxuu ahaa soomaaliya dal jiray buu ahaa oo nacam dhibaato kastoo jira laakiin waxa weeye amnigii dowladnimo markuu meesha ka baxay dhaqaalihii baa burburay siyaasaddii baa burburtay xataa howlihii dhaqanka ama adeegii bulshadoo dhan ayaa meesha ka baxay marka hadii taasaaba daliil cad kugu ah si iskugu xidhan yihiin amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda innagaaba dee tusaale cad wa iyo dalal kale iyaga laftooda burburka amni oo ku dhacay oo aa gartay brofesore waxaad moodaa hadda maalmahan dambe ammaanka soomaaliya dalalka reer galbeedka siiba inay si gaara u danaynayaan maxaa keenay inay hadda sidaan u danayaan iyadoo soomaaliya 22 sano ammaan darre ay ka jirtay cabdiraxmaan su-aashaasi waxa weeye waa su-aal runtii aada iyo aada muhiim u ah oo la rabo in ummadda soomaaliyeedna ay fahmaan tusaale yar haddaan kuusoo qaato dowladdii maxamed siyaad bare intayna dhicin ka hor innaga dagaalladu nacam markay bilaabmeen ama dowladdu markay dhacaysay ka hor misal 89kii oo kale haddaan isbarbar dhigo etoobiya soomaaliya misal haddaan soo qaado dowladda maraykanka oo markaa etoobiya aan wax xidhiidha la lahayn oo dowladda etoobiya ay iskaashi la leedahay dowladdii soviet unionka madaxweynihii hore ee maraykanka ee carter ayaa wuxuu u bilaabay wadahadallo eritriyiinta iyo dowladdii mangisto dowladda talyaaniguna waxay ay wadahadal u bilowday jafadan hadda
هذه إثيوبيا كترت TPLF لكنها حتى نقطة EPDRF يو يو يدولة دي من جيس هلا مريم مركها وحي ربين ما تخانا إناي ما تخانا إثيوبيا أي دكتور وأنا بقولين سافر ربين وجدد وجنات لكن إن هذا الصومالي هان دجالة الصعدة دولة رجال بيتكو وح ما تخانا فرجلنا إنه مسمين حتى هذا سوق توتي يونسوم كي واجي الدولة دمرايك أن كوايمات كان أباري دعي أي فرقلين تي نقص السمايان كنتي تذكر سوال مالي ده عم أدون كوايو أركان إني هاي هومانيتيريان أقراطة لكن هومانيتيريان ما هين وعيس بدل يجي لبا معمول أوها بوش بوش كي أضيع عري بوش كي هذا ما ها إن هذا أو أوباما إن أو كلوا رجعي إن مملكة هاتشارج بوش يكلين تنسبة الكوري مركز سياسة دا arimaha dibadda ee Bush ka hore ee odayga hore waxay ahayd in ciidamada Pentagon ka Mareykanka ee dhaqaaliisa la kordhiyo maadaama doorashada laga adkaaday marka waxyaalaha oo soo qaatay waxa kamid ah in Soomaaliya ee ciidamada la keeno marka saadaraadeed loo kordhiyo ee Pentagon marka su'aashaadi hadaan ku soo noqdo hadda waxyaalaha ugu waaweyn ee dalalka reer galbeedku aad iyo aad u xiiseynayaan ee waxa kamida misalan maanta waxaan akhriyay journal baan akhriyay liirado African Confidential oo sheegay in gaas laga helay dalka Tanzania marka dalkeena waxa ku jira macdan fara badan journalada qaar kood ku energy qaalana waxa sheegayaanba saliida Soomaaliya ku jirta inay ka badan tahay ta ku jirta dalka Kuwait marka waxyaalaha ugu waaweyn ay u daneeyaan dalka galbeedku maanta dalkeena waliba ingiriiska kale misal ingiriiska kale hadaan soo qaado waagii ciidamada UNSOM kama qayb gelin totally kama qayb gelin marka waxa cadaatay in Soomaali ay ku jirto qaniimad weyn ay ku jirto ma taqaana resource aad iyo aad muhiim ah marka taa daraadeed ay u daneeyaan reer galbeedku way rabaan meeshan inay ka dhacdo ma taqaana deganaansho iyo at least dowlad ma taqaana ay iyagu heshiisay la galaan oo ma taqaana si ay Soomaaliya marka uga faa'iideystaan resource-keega iyo wixiga tukan hadii goor wax lagu jiraa tartanada reer galbeed ku xitaa tartan ku jiraan China marka China intii soo gelin koor ay rabaan meeshan ma taqaana inay iyagu ay saldhig ku yeeshaan waa arin dhaqaale ayaa aasaas u ah waa garanay professor reer galbeedku waxay u socdaan sida aad hadda sheegtay dhanka waxa dhulka hoostiisa ku jira ama macdan ha noqoto ama shidaal ha noqdo turkigo kale hadaanu soo qaadano intii Soomaaliya dhibtay ka jirtay banaanka ayuu ka joogay dhawaan 2000 iyo waxaan filayaa inay ahayd 10kii markii ay dhacday abaartii Cuslayd markaas ayuu turkiga soo galay Soomaaliya ayadoo la sheegayo meelo kale oo Afrika ana inuu galay marka turkiga maxaa la dhigi karaa asaga Soomaaliya uu soo galay oo hadda hata tartan wuxuu ku jiraa xagga ciidanka Soomaaliya oo kale tababarkooda hubkooda taa iyada professor maxaa lagu macneyn karaa ha horta arinta turkiga iyada lafteedu dhaqaale uu ku jiraa laakiin dawladda turkiga saad ogtahay awl waxa haystay nimanka ciidamada ah ayaa haystay oo ku socday ninkii la oran jiray Kamal Ataturk Turkiga ma taqaana xukumi jiray oo ma taqaana la dagaalamay islaannimada dalka Turkiga marka xisbigan hadda ka taliya Erdogan waxa weeye xisbiga cadaaladda iyo horumarka nacam waa xisbi islaamiya marka hadii goor waxa isku dayaan in say ma taqaana ay u keeni lahaayeen midnimada dalalka islaamka dalka islaamka ee dhibaateysan ay wuxuu qabin lahaayeen misal hadda Burma waxa ku dhibaateysan dad muslimiina oo nimankan ma taqaana booliisku ay leenayaan marka inaga Turkigu dhibaatada Soomaaliya ka dhacday ka dareemeen laakiin haddana waxay ogaadeen Turkigu saad u ogtahay waxay daneyn jireen waagi hore inay Yurubta ku biiraan Yurubtii hadda dhaqaale xumo ku dhacday marka Turkigu waxay noqdeen wax la yiraahdo economic power bay noqdeen maanta marka iyaga laftoodu waxay ogaadeen Soomaaliya inay tahay meelaha aad iyo aad muhiimka u ah ay ma taqaana ay
ay maalgelin dhaqaale ay ku samaysan karaan oo haddana dal muslimna ah oo ay dalalka reer galbeedka kula tartami karaan. Marka iyaga iyo dalalka reer galbeedka weliba siiba Ingiriiska iyo Mareykanka waxaad moodaa inkastoo haddana ay naato ku wada jiraan, haddana arrimaha Soomaaliya tartan baa ka dhexeeya. Xataa dalalka inaga dariska lafteedu iyaga laftooduna ma jeclaysanayaan Turkigu inuu maatqana Soomaaliya soo galo oo Soomaaliya uu dhiso. Isaga way ka go'an tahay dowladda Turkiga in Soomaaliya uu dhiso dowlad ahaan, ciidamadeeda inuu dhiso, laakiin haddana caqabada fara badan ayaa ka haysta, ama ha noqoto dalalka dariska ama ha noqoto dowladaha reer galbeedka. Professor Carraale, shirkii hadda maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, Soomaalida iyada maxay ka doonaysay, maxaase dan ah oo ugu jira dowladda Soomaalida? Dowladda Soomaalida, wallaahi horta innaga dowladdan ma taqaana, inkastoo ay tahay dowlad uguga oo cusub, haddana waxaan u malaynayaa waxyaalo fara badan ayaa ka maqan. Dowladdeena Soomaalida waxay fiicnaan lahayd dalku markuu saa u burburo in la sameeyo, waxay fiicnaan lahayd machad la yidhaahdo think tank ama research center oo mataqaanaa dalkeena cilmi baaris ku sameeya oo fiiriya xidhiirka dowladaha aan la leenahay, nacam dalalka ku caawin kara, dalalka ku nugul ee ku gaarnahaya waxoodna. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliyeed iyada in shirkan ka qaybgalkeyga in iyada wax loo sheegayay oo mataqaanaa la tilmaamayay, laakiin waxaad moodaa waxyaalahay qabqabteen inay sheegaan mooye, waxaad moodaa in iyagu wax dhibaatooyinka inay sheegteen baa dhici karta, laakiin waxaad moodaa barnaamij cad oo mataqaanaa oo isku dheelitiran oo cilmiyeysan oo Soomaaliya sidii mataqaanaa dhibaatadan looga bixin lahaa mataqaanaa inayna weli Soomaalidu ayna keenin. Taa waxaa kugu daliila Cabdiraxmaan, oo dowladdan waxay u yeelan lahayd dad fara badan oo Soomaali oo mutacalimiina jira oo mataqaanaa adduunka ku baahsan oo dibadaha u baxay, dadkaasaa mataqaanaa garan lahaa sida loola dhiil garaynayo arrimahan oo dhan. Marka waxyaalahaas waxa weeye dhaliisha ay leedahay dowladdu oo mataqaanaa kaalin weyn kama soo kobi karto. Dowladdana sideedana marka loogu lala shirayo diblomaasiyadda waxaa ka mid ah waxay eegayaan adiga barnaamijkaagu wuxuu yahay iyo waxaad wadatid ayay eegayaan. Taasi nacam kolkaas saameyn. Marka maadaama iyaga laftooda oo tartan ka dhexeeyo, waxaa laga yaabaa qaarkood inaad soo jiidatid. Marka dowladda Soomaalida waxaan kula talin lahaa in ay kaashato dad badan oo Soomaali mutacalimiina jira oo mataqaanaa kaalin weyn ka qaadan kara oo xidhiidhka caalamiga bartay oo diblomaasiyadda bartay. Marka waxa weeye dadka mataqaanaa inay iskaashi la sameeyaan ee dhowr wasiir oo quraatay mataqaanaa inay la kulmaan nimanka loo bana. Arrinta Soomaaliya way ka qoto dheertahay. Jarmalka oo burburay waxa loogu soo badbaadiyey wixii la oran jiray Marshall Plan oo Mareykanku u gurmaday. Marka innaga laftiinu taas aan u baahannahay arrin sahlan ma aha. Waa gartay Professor, haddii aynu shirkan waxaa la yiri wuxuu ku xiran yahay oo u yahay saldhig u yahay xagga ammaanka ah, shirka ka dhici doona horaanta bisha shanaad ee sanadkan dalkan Ingiriiska magaalada London, marka shirkaas isaga ah oo hadda Soomaaliland naftirkeedu ay ka cagajiidayso ay diidan tahay, ka waran bal shirkaas iyo sida uu u muuqdo? Horta Cabdiraxmaan waxa weeye dalalkan reer galbeedka, dalalka reer galbeedka weliba siiba gaar ahaan dowladda Ingiriiska iyo dowladda Mareykanka, iyaga waxa weeye horta dowlad kasta waxa weeye danteeda wadataa. Meesha waxa weeye cid mataqaanaa wax bilaash kugu siinaysa ma jirto. Marka iyaga number one waxaa ka go'an, horta siyaasadda reer galbeedku waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo war against terror, oo hadda Soomaaliya haddan ku micnayo la dagaalanka argagixisada. Laakiin taa waxa uga sii dheer haddana dhulka laftiisa istraatiijiyadu ku yaallo ayaa nacam muhiim u ah. Marka waxay rabaan in dowlad Soomaaliyeed oo mataqaanaa la sameeyo
لكن يجو هذانا ستركو وكلامها تركو كلامه حرمان إن إذا ما دي دولة دي سوماليات أو يدو إسكو فلان أو حدود إذا إلى الآن يسعى أي جعلين لكن رجال بات كحرمان دولة سوماليات أو ما تخنا اللي سحمرون كتلسا إن إذا ما دان أفريقيا كنا أي تاجريان إن هنا يسميسان شركدو إن يدلك يمدان وأي مركز ما تقعنا أي يدلك سوق فايدستان أي رمان taasina waxaan u maleynayaa nabadgelyo ma keeni karto Soomaaliya waxa nabadgelyo u keeni kara iyagoo u hagar baxa dalkan oo number 1 horta dalka hubdhimis lagu sameeyo gaar ahaan caasimada kale hadda magaalada caasimada Muqdisho waxa weey hubkiiba ka buuxa waxa weey askarti dawladda iyo nimankii shabaab ama dadka kale ee ma taqaana criminaliska lama kala garanayo marka Soomaaliya hadda lagu sameeyin disarmament ama hub dhimis haddan lagu sameeyin waxa weeye sidii waagi UNISOM ay fashilantay hadda mareenku waagi UNISOM wuxuu ku fashilmay wuxuu yiri anagu waxa weeye shaqadeedu waa humanitarian hubka kama dhigayno magax weey dadkan haddan hubka laga dhigin oo ciidamada Soomaaliyeed oo aan la sameeyin waliba maaha ciidamo ku eegun magaalada Muqdisho because aad ma beeleed ma noqonayaan ciidamo ma taqaana ay waliba laga bilaabo maamulada hadda dhisan ee midnimada Soomaaliyeed raba sida galmudug sida Puntland maxaa dheelayd markaad ka tagtay dawladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah wallahi waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ee qurba jooga ah marka ugu horeysa waxa weeye iyagu marka qurbaha joogan waxa weeye waa inay midnimo sameystaan sanku aniga laftayda qurba joog baan ahay ee qurba jooga Soomaaliyeed midnimo kama dhaxayso waxa weeye waxay laftadu u kala jeemihiin qabiil qabiil marka waxa weeye inay qabiilka iska dhaafaan in Soomaali nationalism wadannimada Soomaali ay soo celiyaan waxaan u maleynayaa inay yihiin iyagu ma taqaanaa laf dhabarta ugu weyn ee dalka Soomaaliyeed badbaadin kara ee ma taqaanaa qarnimada Soomaaliyeed soo celin kara nacam waxaan ognahay hadda yuhuuda nimanka la yiraahdo diaspora jooga kaalintay ka qaataan dawladda yuhuuda nimanka Armenianka la yiraahdo kaalinta ka qaataan dalkooga marka waxa weeye Soomaalida marka qurbaha joogta inay qabiil qabiilka iska dhaafaan inay dhamaantood kuwa jooga madkana Ingiriiska ee communist sameeyaan kuwa jooga Sweden ee health communist sameeyaan kuwa jooga iyaga North America Canada inay health communist sameeyaan oo dawladan lafteeda la garab galo oo qaranka Soomaaliyeed madkana saa lagu badbaadiyo hadii aan salaas ugu duubnaan oo aynaan sacrifice sameyn waxa weeye dawlad Soomaaliyeed inooma dhalanayso meesha aan ka kacno aad baad mahadsan tahay wuxuu ahaa professor Carrale oo jooga magaalada Zurich dalka Switzerland haddana daawadayaal waxaan rajaynayaa waxaan rabaa inaan weydiiyo engineerka xildhibaankii ma in haddana bal barnaamijka caawa waxaanu ku eegaynay amniga inta xildhibaanka kulley laga raadinayo ama la helayo waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ama aad ka bogateen hadafka iyo ujeedada uu ahaa barnaamijkan oo shirkii ka dhacay ku saabsanaa maanta magaalada Muqdisho gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdullaah Cismaan shirkaas oo 10 dowladood in ka badani ay isugu timid khadka telefoonka ayaan bal markaana dadka u furayna waxaan ka codsanayaa qof kasta oo soo hadlaya marka hore inuu telefishinka iska gaabiyo telefoonkana iska la socdo si aanu aniga iyo asaga qofka hadlaya aanu isu maqalno asluubtana la ilaaliyo assalaamu calaykum sheekh umar oo saudi arabia sheekh umar haye soco waalaikum salaam ya salaam alaykum rahmatullahi wa barakatuh alaykum salaam rahmatullahi wa barakatuh walaal gacaliyeen
aad baan u dhegaysanayay arrimaha ka hadlaysan iyo professorku arrinta uu ka hadlay. Waana arrin wanaagsan, waana idin hambalyeynayaa barnaamijyada noocan oo aad u soo daynaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maxaa ku yiraahdaa ay maanta soo dhawaanayso midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyadeeda. Waxaad moodaa inay aad u muuqato in Soomaaliya ay soo hagaagayso, annaguna maxaa ku yiraahdaa maadaama aanu dadka dibadda jooga aanu nahay filowna u qabno dalkayagii iyo dadkayagii, waxaanu idinku bogaadinaynaa waxyaabaha ka wadaa somtaad. Taas waa aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Midda labaad, arrimaha nabadgelyada ee Soomaaliya. Nabadgelyada Soomaaliya ma aha in aynu eegno Muqdisho ma nabadba. Soomaaliya sidee loo nabdayn karaa? Sidee nabaddeeda looga shaqayn karaa? Maxaa lagu nabdayn karaa? Halkee wax laga bilaabaa? caasimadu waa madaxi, madaxu hadduu ku caasimad qabo inta kale irbado iyo masaaj wax u baahan iyo midba meel unbay ku bogsanaysaa. Ummadaha Soomaaliyeed, qofka calanka Soomaaliyeed la ordaya ee doonaya inuu Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyo, waxa fiican kaa in loo horumariyo. Sida khaatumo kale, khaatumo maanta waxay ku habeen iyo maalin la taagan tahay war midnimaanu rabnaa, midnimaanu doonaynaa, midnimaanu ku dagaalamaynaa. War dhulkayagii iyo dadkayagii waxa la rabaa in laga leexiyo waddadii ay rabeen oo meel kale loo wada. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ha nalala qabto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Khaatumo haddaanu nahay, meel kastoo aanu joogno waa ku ayidsannahay. Ra-iisul wasaare ha waa ayidsannahay. Dowladda jirta maantana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u ayidsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cumar. Waxaan filayaa saddexduba inay ku maqlayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu intuba. Waxaan rajaynayaa codkaagu in ay maqlayaan, haddayn hadda maqlayna uu gaari doono haddii aan la yiraahdo. Midnimada Soomaaliyeed sidaad u jeceshahay bay dad badan oo Soomaaliyeedna u jecel yihiin. Ha, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullah. Magacaa walaal, xaggeesa naga soo wacaysaa? Walaal, waxaan ka soo wacayaa Nairobi, Kenya. Magacaygana waa Axmed. Ayaa Axmed, walaal, fikraddayda haddaan aan ka dhiibto arrinta dowladda, waxaan saan qiyaasayo khadkan ku jira. Ha, fikraddeeda kulley haddaan kaasa kulley, alxamdulilah, Soomaaliya kulley hadda waxaad moodaa in waddadii toosnayd ay kusoo dhacayso oo dadkii nabaddii ay aad ugu hilowsan yihiin oo ay rabaan nabaddii. Aye, laakiin aniga mid unbaa iga dardaaran ah talo aan ku darsan rabaa kulley. Intaan karaankayga ah dadka kama caqli badnin, laakiin waxaan isleeyahay waxba la arkaa inaan ku darsado. Aye, waxa horta wax hagaajinaya ka sokow waa qofka marka maamulka haya ee kursiga ku fadhiya. Kursigii marka waxa weeye qofka ku fadhiya maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa prime ministerka, waa dowladda waqti xaalikan dhisanin. Haddii waqtigan hadda ay ku fadhiyaan ay dadka ugu adeegi waayaan siday ku ballan qaadeen markii lasoo dooranayay, dowladdan waxa weeye waa fashilad. Intaan kulley hadda annaga la soconaa mediaha iyo wargeyska iyo waxyaalaha dhan aan la soconaa, waxay tahay waxaad moodaa kulley waddada hadda ay ku socoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ayaga ay fashilanayaan. Waxaana la rabay in ayaga ay ku faanaan maanta chaaniskan uu Ilaahay siiyey raggii hore maynan soo marin. Raggii hore waxay ahaayeen kulli entry, kulli waxay ahaayeen kumeelgaar, laakiin nimankan maanta chaans waxay haystaan in ay yihiin fuul dowlad. Waxaaba la rabay ayagii in ay maal iyo hil iyo hoob ay u galaan si sumcadooda iyo legacy taariikh ay uga tagaan Soomaaliya oo weligood lagu shuso oo la yihaahdo wallaahi nimankii noocaas ah Ilaah rabbi uu saas ka dhigo, Ilaah khayre. Laakiin waxaad moodaa ayagii inay dib u kala furfurayaan Soomaalidii. Cafan, marka anoo soo gaabinayo dardaarankii waxay tahay Mr. President, Mr. Prime Minister, ninkan afhayeenka baarlamaanka ah, bila calaykum chanceka maanta haysaan ummadda ku kala dilina. Ummaddan waxa weeyaan lagu abuurin xaqdi iyo cuqdadii aan lagu abuurin
ummada ah la isku keeno idinkana legacy ka taga afartan sano aad haystaan taariikh iyo legacy kaga taga waxa way constitution-ka aad haystaan ixtiraama xisbiga qofka waxa ugu nasiib daran ninka constitution-ka lagu soo doortay iyo dawladda maanta constitution-ka haysata ayada aad biisgareynaysa caalamka aad wax ka rabtan hoos inbuu kaaga qofla ugu ku arkaa in caqligaada meesha aad joogto iyo waxa taa ugu arkaa axmed hadaan su'aalku weydiiyo waxa tiri iyaga ayaa kala furfurayo maxaad uga jeedaa iyaga kala furfuraya ayaga kala furfuraya waxaan oo la jeedaa very good example hadaan ku soo qaato oo point-ka aan ku tuuro kulli qofka markuu hadlayo hadalkiisa waxaa laga yaabaa in si loo dhadhansado waa garti laakiin point-kan u socda aniga waxay tahay waqti xaadirkan political turmoil-ka ka socda soomaaliya siyaasadda markaad fiirso doorka ay ku leedahay dowladda siyaasadeed waxaad moodaa in divide and rule ay wado meeshii midnimo ay ka qaadan lahayd dadkii ay isu keeni lahayd dowladdii gobol dhigi lahayd anaasaan ah anaga wax qabanana ay dhihi lahaayeen waxaad moodaa in divide and rule ay ku wadaan dadkii soomaalida ay ka dhasheen ay dowladda u ahaayeen dhinacna inay fiksanayaan dhinacna waxaad moodaa in ay iska ciyrinayaan nin walbana wuu arkaa kan caqliga la hadda soo kareena wuu arkaa kan weyna hadda wuu arkaa marka dowladda talan waxaan siin lahaa dadka understimation yana ku sameynaya in nin walba uu fahamsan yahay tallaabo kasta ay qaadayaan ummaddiina ay soo dhaweystaan maanta soomaali oo dhan diyaar bay u tahay dowladdan inay garbisato very good example hadda haddaan ka hadlo jubbaland waxa ka socdo jubbaland political crisis xun baa hadda lagu wadaa mana fiicna jubbaland kelina ma aha waa ini gobolo oo isku dashanaya oo soomaali oo wiinkooda ah Ahmed aad iyo aad baad u mahadsantahay fikradaaduna waa caddahay oo waxaan filayaa in kugu filanna waa waqti waa ku siinay aragtidaaduna way caddahay waxaan rajaynayaa inay madaxda Soomaaliyeed ay ku dhageysanayaan hadalkaaguna ay qaadan doonaan qofkii ugu dambeeyay oo aan qaadanna waa Cabdullaahi oo naga soo wacaya magaalada Birmingham calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdullaahi Shiina waad salaamay marka ugu horeysa koraa waxaan ka dhageysanayaa halkan barnaamijka waa la socday maymaraasa Shiina si fiican baa kuu maqlaa Cabdullaahi soco waa fiican tahay dadku inuu isweydiiyo oo dee kulloo mar haddii dhibaato jirto wax la tabanayo in la wada hadlo oo dadku wax isu soo sheegsheego waa aad bay fiican tahay waxaad si moodaa in aanay weli halka wax inaad ay Soomaalida warku kaga taagan yihiin aanay weli fahmin baad moodaayo waa adiga arkayo xilligaas inu yahay waxa loo boodaya haddana hebel lahayo haddana kooxdaan hayo arrinkuna aynka uu ka qoto dheer yahay wuxuu u baahan yahay in maskax degan iyo wax la yiraahdo wadaniyad inuu qof waliba uu shaqsiyan horta u dareemo waxaan u maleynayaa arrinta ka hadlayso amaanku ilaahda horta haya oo gacanta ku jirta oo inuu ina waafajiyo ama u soo rogo ummadda Soomaaliyeed aynu uga badeynaa aamiin teeda kale amaanka iyo dowladnimada iyo dadnimada iyo sharafku cid kale oo gacanta ku jirta mustaqbalka aan Soomaalida ahayn cid ku haysa dowlad iyo nabadgelyo iyo wadan iyo ummad iyo dhaqan iyo diin u ilaalinaysa ayaga hayna ma jirto horta taa qof kaloo soo aanay ogaada ama ingiriis ha ka soo dego ama mareykan ha ka soo dego ama afrika ka soo degto iyadoo ay caynka arrinku yahay oo waxaan adigu aanad adduunku waxay soomaalidu tahdaa wax casarkii lagu arkaa cishii lagu waxantaa waxaad tahay adigu aad tahay ilaa adduunkuna kugu wax kugu dhinac kugu wax kugu qabtaa waxaad weli taagan nahay haddaan ku hebelahay iyo haddaan reer hebelnahay iyo haddaan ayay sheekadu taagan tahay waxaad arkaysaa inay dhoweyn oo ummadda Soomaaliyeed aanay arrinku weli aanu taabanba ayaad moodaa oo aanay u muuqan halka ay ku jiraan aanay weli taabin baad moodaa marka waxaan leeyahay Cabdullaahi hawa ku maqlaa waxaan ku dhihi lahaa goormaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed marka way fahmi doonaan halka ay ku jiraan waxay ka bixi karaan markay ayagu ay
xaqaaiga isugu yimaada ee wixii runa waxaynu ka cararaa oo aanaynu abaarin wax inoogu suurgelayaan. Runtaa laga cararaa, xaqiiqda laga fogaadaa, geedsarwaad baa leeyahay. Waxaan jirin baynu isku qaadnaa, meelaha wax ka soo dhalana baynu ku shiraa, meel baynu yaniga umbadayo kalenu caleemo saarnaa. Marka adduunku waxna wuu wada leeyahay, waxna waa kala leeyahay adduunka. Waxa ka dhexeeya waa cilaaqaad, laakiin ummad waliba ayaday u khaastahay siday u noolaanayso waddankeeda, dadkeeda, nabadgelyadeeda, ummaddeeda, dhaqankeeda, siday u noolaanayso ayaday u taalaa. Ayadan ayadu haddii ay aniga ay ka luuskarod ayadu ay qabsan weydo cid u qabanaysaa ma jirto. Marka waxaan kuu sheegayaa maamul dowladani waxay meesha ka jirtay laga dhisay ee federaalka ah. Waxaan uga socdaa oo keliya waxaan keliya leeyahay waxba ma samayn kartaa hadda wax lala qaban. Waxaan uga socdaa dowladda anigu haddii aan dowladdu waa dadka, dadka weeye dowladda ayaan nimankan meesha ku xaraysan xafiiska fadhiya dowlad lama yeelaa. Dowladdu waa dadka. Dadku haddii aanay wixii iyagu ay meel dhigtaan aanay kaga shaqaysiin ma shaqaynayo. Marka ama sababaha kala doorato inaynu sheegto isla hor fadhino iyo inaynu xaqaaqa ku dhaadhacno oo sidii ay wax inoogu suurageli lahaayeen aynu u wada hadalno. Ilaa sida wax inoogu suurageliyaan aynu u wada hadalana waxba ma gaarayno. waxa weeye geedsarwaad iyo waxaan jirin iyo qola cambaareen iyo meel xagasho iyo waxaas wax mafcma leh, wax mafcma, wax ka soo baxaya ma jiraan. Marka waxa weeye danta waxay ku jirtaa siday wax inoogu suuragelayaan, siday halkay ka dhoolaa, halkay ka toosilaaday, siday nuu toosina, taasay u baahan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa aragtidaadan iyo ka qayb qaadashadaadan barnaamijka. Cabdulaahi, adiga iyo inta kulamidaba Soomaali, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu khayrka waafajiyo. Daawadayaal barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay ammaanka, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanba alla ka sakow ayaga ayay arrintoodu ku xiran tahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Professor Carraale iyo Awes Maxamuud Jilico oo ah wariye ka mida wariyaasha Somsaad joogana magaalada Muqdisho, iyo Professor Carraale oo joogay dalka Switzerland magaalo madaxdiisa Zurich, iyo intii taleefanada noo soo dirtay iyo intuu soo gali waayey, iyo iyadoo aanu ahayd barnaamijka inuu nagala qayb qaato xildhibaan Maxamed Warsame oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo noo suurtageli weyday. Idil ahaantiinba aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine iyo baahda farsamada Somsaad idil ahaanteed waxaan idinkaga tegayaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.